موسى يدو لغا سوغيين رالي جلن يا بولا جاسك بحيو قدبتي يدن بيغو كالي قودي هان رير ودلوطن ايو كسامي يغاس قودي حبات دنو لولا داعي مركو بور متكي حالكي يا بولا جاس لغا سوغيين وعودي واردادا بولا جاسو قلما متي ديني كان كلا دي ميلان كاه الله وان حرايا عمر بوسو بحيانو حرايا سيدا درتداني غيمو جيدين ايدي كويدين جيد وحوا حالكاسي وحبا متي دينا isagu codoon iyo aniga xiran maanta wuxuu ahaa waxba ma tiidina waxba idii kama baahni cod hadaan idii ka baahdo bay ahayd waan idii ka iibsan ama xoog baan idii ka qaadanaya marka ku weyna wax garanaya xidho ujeedada taasina waxa cadeynaysa inuu reeyo dal u jeedi baa cadeynaysa una aniga jeedi hadaan wax inta ka badan idii ka baahdana wuxuu yiri sidaan idin maali jiray baad idin maalaya wa garanayaa kulba doqon baan buurin ba ka soo qaadanaya ujeedooyinka aan leeyahay ka dhex fuliya soo qaadanayaan wixii nool aragtideeda diidana dhagtaan ka dhufanayaa bay taasina waxay cadeynaysaa inuu muuse aniga ii jeedinay oo reerowda u jeeday haddaa garanaysaan iyo haddeedaan garanayba wuxuu idiin samaystay wuxuu samaystay kala qaybi oo ku dhex abuur kuwa gaf kasta oo aad gelayso kuu fuliya kuwaasina way badan yihiin iyagoo waaweyn iyagoo yararba muuse u shaqeynaya ugu dambeyntii reer odol waxaan leh waad ku mahadsantii sidaad ii dhegaysateen maalintii hore ee aan isku nimi boorima waxaad mar labaad ku mahadsantiin sidaad ii dhegaysateen anoo jeelka ku jira oo xidhan oo aydaan u samaynin wixii uu muuse doonayay oo ahaa in mudaharaad iyo dagaal uu ka dhaco gobolka uu ka helo cimri dheer iyo maad aragtay iyo waqti uu doorashada ku diido uu ka helo aad iyo aad baan idinka mahadnaqaya dad badani waxaa laga yaabaa inay dhaliilsan yihiin markii maxamed abiib maad aragtay la xiday maxay reer booreba u hadliwa mudaharaad weyn anaa diiday anaa kuuri fadhiya maanta wuxuu maalin walba muuse doonayo halka kalaan ka taagana muuse hadduu mudaharaad doonayo nabadaydu doonaydaa maalinta una mudaharaad doonayo in waa lagu mudaharaadaya muuse aad iyo aad baa taan ugu mahadsantihiin walaalayaal reer buurumow reer awdalow taariikhda dulmiga iyo quurjabinta iyo dadkeennu aniga iguma bilaabmin waxaa tusaaleydu ku filan in madaxweyne muuse biixu uu maalin cad uu halkaa ugaaskiinii xabad noolnool kula dhacay qofna kama hadlin dadka kale jamhuuriyadda soomaaliland ka soo jeeday madaxda dhaqanka ah ee beelahaanu dalkan wada leenahayna kamay hadal mararka qaar waxaan kala garan waayaa muuse iyo kuwa dibadda jooga waan kala garan waayaa waxay ahayd inaa apologise dhaqan laga bixiyo waayo maalin walba madaxda dhaqanka ee burco kuwa berbera iyo kuwa hargeysa markay dhibaato ka dhacda saddexdaa magaalo dhexdooda way gurmadaan way yaacaan milyan milyan baa la bixiyaa oo lagu kala furtaa dadkaa dhexdooda markay dhibaato dhacdo laakiin marka dadka kale la dhibaataynayo intaad cimaamada huwataan ayaad hudheelada city balaasa maasoor iyo ambasator iyo maxaa la yidhahdaa maasoorka berbera aad ku dhuumataan taasina inama dhaqayso inama dhaqayso marka dad sool ayaa shalay toole markii la dulmiyayay waa daawanaysan ee dagaalku bilaabmay guddiga habar jeclaa daawanaya dhaqanka habar jeclaa daawanaya ka garxajis baa daawanaya ka habar walbaa daawanaya markii laagi gacalibaax dhibaatadu ka bilaabantay waa guurayseen waa yaacdeen oo maad aragtay dhibtaa inaad madaxa qabataan baad ku daydeen intiina ganacsatada waaweyn ee dahabshiiliyeena maxamediidii ugu horeeyaana milyan dollar lacag oo magabay bixiyeen adeer dadka kale marka la dhibaateen iyo haddaa ka qaban weydaan kuwa dulliga ee siyaasadda usoo doorateen ee hargeysa fadhiya haddaa ka qaban weydaan dee ma noqonayso si loo wada noolaado la garan maayo si loo wada noolaado la garan maayo reer booruma waad ogtiin dad ganacsataa oo wax soo iibsanaya oo hargeysa u socda ayaa laba kun iyo toddobadii laba kun iyo sagaalkii jidkaa lagu gowraco lagu laayay cid ilaa maanta xisaabisay iyo cid loo xidhay iyo cid loo dila midna ma jirto maalintaasaa cirdigiin iyo sharaftiina la banaystay markaa xildhibaan la xidho agtiinna waxba kama aha anigana agtiida waxba kama aha saraakiil ciidan baa layska laayay oo shaqo qaran ku jira oo gobollada beri lagu dilay cid wax iska weydiisa ma jirto sidaa darteed waa iska caadi maxamed ayuu la xidho inuu gaas kala rasaasayana wax iska caadiya waayo maradan laynagama laabta maanta waxaa waxa keenayna waa siyaasiyiin weeye iibsada weeyaan dhiiggiinna waa siyaasiyiin iibsada dhaqankiinna waa siyaasiyiin iibsada sharaftiinna oo duqma ah iyo salaadiin duqma ah oo maalinta qof si xun loo galo maalintaasaa shaah la siiya shaah oo la yidhahdaa
هدو حل دبان حلية حل باكي نسكا دعف معاد كالسا دول بخشيش كاي قادو اسكا قاطع هدو قف لديلو كاسا مالي تا قاتم حالي دا بخشيش كيسا هدو قف لقوص آسو كاسا قاتم حالي دا بخشيش كيسا قاطع كواسا دو تقنان مدح وحن فيلا يالاقين إناد هدو كدب اسبدلو يدكا سوى مقدم وحل ديدو دقا لغا فرويست ان دل كان لو وضيشو محمد أبيب وكاهل لي مرة بضن مدحوينها جمهورية كمحكمة تجوغا كحيرالين تجوغا كما دركت بوليس كتوغا كسردون كتوغا وح الله وح حبين كي كشقيني وح الدنبيلة ودكا تجوغا ان ايغينا انيك يوقف فوقني وكراسي ديان وذي يلين لهين قيب كميدا داد كانوا ان متلايفو دي لهين تانا ان والدقيسن واي وحاسي سو دواتي حلقي لدقيسن لهايو قسب لكو دقيسن لها بسو دواتي walaal yar reewdo la waxaan idinlaa wa inaan halkaas ku eekaato ma si socon karto sidana kuma si jiri karno hadii aad isla qaadataan sidana baan ku si jireynaa dulinimadaas aan ku noolaanayna maxamed abib idin ka mid buuhanaya because qofku umadiisa kama carro kama tago markii reer bani israa'iil ay hore u socon kari waayeen ee laga xoreyn kari waayeen qabdiinta nabi muuse iyo haaruun calayhi salaam kama tagine يتيهون في الأرض دي إلى هيدا أفرت الصندوق باتيه كجريسان ويكل ترين يجو ربنا إسرائيل أفرت الصندوق دو تيها كجرينا ومحال إلى ذا ويكل انتين أفرت كيس الصندوق دو تيها دعو دو يكل انتين موسى النبي موسى يا مادرتي يو النبي هارون عليه السلام أنا قلنا إذا كان ذكر مثال يتيها سان كجريا ويو وحن صوله حق أيانو لنا هنا دلكين حرية دي كرامة وكن نولانو haddii ay dabidi ka tahayna taasin cidna kama baryeeto waan qaadanaynaa waxaan leenahay wax idinaga haysataa ma jirtay innaga isku maqan innaga waxa aan innaga maqan innaga iska haysanna wallahi innaga iska haysanna tuqmeheenna innaga hayeenaan inaan xaq waxaan mudanaynaa in dadkeena la ilaaliyo in dadkeena la sharfo in dadkeena madaragta la karaameeyo cid kale mas'uul kama hayna innaga ka mas'uula diyaar ma u tiinaan isbedelno walaalayaal ugu dambeyntii reer buurmo reer awdalo maanta waan baraarugno jiilka cusub uu baraarugay waxaana jira dareen midaysan oo aan aqbalin dulmiyadii hore u dhacay iyo wax lamida si looga taqalluso dhacdooyinka hore dadka aan matalo waxaan farayaa midnimo iyo wadajir baan markuu rasayda farayaa sidoo kale waxaan idin farayaa in la dagaalamo ma aha jidka keliya ee wax lagu soxo waxaa jira habab nabdoon oo ka xikmad iyo waxtar badan dhimasho iyo dhiig daata dhiigguna waa habka ugu dambeeya ee dulmi lagu diido sidaa darteed maanta xikmadda aan idin farayaa waa inaan muuse codkeenna kaga aarsanno isaga iyo kuwa lamidka waa in codkiinnu 180,000 ee coda yaalla muuse maanta laga codeeyo taasi isaga uun maaha uun digniinu maaha isaga uun ciqaabu maaha waxay digniinu tahay oo ay fariinu tahay kuwa ka dambeeya inaana idinla imanin edab darooyinka uu muuse ku sameeyey sharaftiina iyo karaamadiina kuwaasina digniin buu codka buuran ee aad maanta bixisaan kuwaana digniin buu yahay maanta waynaan jamhuurka codkeenna isugu geynaa inaan muuse ummadda ka hor dhaqaajinno waa in aanu cod la sheego inaga helin muuse oo ummad soomaaliyeed oo dhan ba idinla yaabi doonta haddii sanduuqa muuse uu dhigtay boorama sayla luhaya dila uu dhigtay haddii cod buuran lagu rido wallaahi ummadda soomaaliyeed oo dhexdeeda dad ka takooran oo doqma ah oo liita oon hablooga la guursan baa noqonaysaa waa ogtiin marka hargeysa joogta wax laydugula kaftamaa rag wallaahi dumarna ma laha idinla soo socota waayo rag maladu dee way joogaan wax qoralihii laakiin qoraa daarad isticmaali karin saaxiibarood wax iskaga dhici karin dee dadku saasay kooranaya saaxiib sidaa darteed bal intaa dagaal ka hadlin bal muuse ka coday horta taasna waa leh dowladnimada iyo heshiiska bulsho darteed waxaan u dulqaadanay laba wiil oo ka hore ay dowladdii soomaaliya dishay aabihii ama hooyadii ama walaalkii ka dambana ayaa sanam dishay mid waxa la yidhi aabaha waad xusi kartaa midna ma xusi kartid balan ma soo adal qaadi kartid waan u dulqaadanay duqurniima loo qaato waxa la marayaan la yidhaahdo qof aanaysan ahayn badalka loo dooran maayo qof aanaysanan ahayn somaliland maa la maray halkaasaana la maraya taana ma aqbalayno waan ku cildhaya haddii dab la soo hundhisayo ma aqbalayno
سومال لان بان هانينا هدا سومال لان لديدو تي وا وحويان وحويان تي وحي عداس كاهيساني وحي كلاتي وحين تاسك بدنا او ما دركتي اسحام ببوري ودر كيسين ما يركار كيسو ولي قف كيان اسنم هيني سومال لان ماها هذا الكي يكواسو جوابوها كون نوعاو فكرية ايو هذا الكي يكواسوها مركز سوو لو بوم بوم يو لو غدغو نين دم بيكا غلي دينتا ما جيرتو تدوينا رير سومال لان بالله الليا ولا ليال واد مهسن تيواني دينو غهي دارين كتوغن انتي انا كدي ديدا غبوت فلادا ايو حمان هاي حكومة ها فشل ما فلان وحان نهي امد مدو بكرتا سيدا كيليا انو كو مدو بكرنانا وعدالة دي سنان عدالة در رأيي سولو قوضي عدالة باني نو وضا دانا تاس لان تيدنا متكين نعيش ما يولا ليال عدا وغين نو قويني وانينكا اسلا تاس ديدن اي دقال اوغها اي دحدين نسكو دركا كوضا ويهي كاسينا وان موسى اي حكومة ديسي ويهي او دفري هشيز كي خاتمو دقاهنا كفريستي او ديدن وحوضا لهاشاها إياها الدوركا وو تاقنا علي خليف كالليد ما تانا نغوى نو تاقنا إيدقا كفوريستا كاسا عدو قينا ما نين كاسبا قولو لسو توقسان كرا دفاع دال إيا وحلا ميدا محو دفاع دا ساوقان سيدي عباركي دالك قداها كدامي أدون كينا كتاكوري سومالي لان اوغو دنباين سيدا دو قرمتان مالي تايدح دي نو حيمادان اما نغوى دي كسو قرمانو warma ka dadka kala luxumeeniyana ka qabta kuwa daalimiinta ee madaragtay in dalka xukumeey ka qabta oo aan maqalno daqdaqaaqa ganacsatadan maqalno daqdaqaaqa madaxda dhaqankan maqalno hadii kale anagu waxaanu qaadanayna inay tahay wanka macashay qabo adna gowrac ii mari dhiiganaan muudsado intaas aan warkayna waxaan idin xasuusinayaa maalintii raggii jidka lagu qalay halkaa lagu qalqalay madaxda dhaqanka ee beelaha isaa qodhay buur miimaatay waxay raadada walaalayaal maantana dhigta raggii dambiga sameeyay inaga geedka ku soo xureen ilaah baan idin ku dhaariyay kuma ku soo noqday kuma dib ugu hadlay dhacdadaas oo madaxda dhaqanka kamida ciidankii qaranka lahaba iyo shacabkan buu muuse isku jabiyay buurti gacli waxba la isku dilay dhacdo ka weyneed oo ka dhacday gudaha ma jirto 10 maalmood baa lagu dhameeyay milyan isuf doorna waa lagu bixiyay موسنا جيت كيو كسعودة ظلمك واد كل اللي حسين وحنا مسنهي تاتك خلني اد كل اللي اد كل اللي كرتان لقي وانا قط داون إنسان وحب كيلي ميسان شد داود شديسة وحب كيلي ميسان محمد أبو حوي ستنين عدليس كتشوجا إن يعني عدليس كتشوجا وحكارتين دقال كيف موصل لقو قاضي كارتين محكمة تسرع لقي قاضي كيف برلمان كلا لقي قاضي كيف ما درت ما دحض حساب تيجي بدل دون كوي قاضي بركيسين رجاء ولا سعنا ما تلو دقال مي aan wax jacayl oo gaar ah u qabaa ma jirto waan arki doontaan afartan maalmood ka bacdi markaad ka codaysan haddaad 150 kun cod ku ridaan si wanaagsan bay idinla dhaqmi doonaan haddaad si sidiinii madaxweyne ku xigeen aan waxba goyn waad ogtiin cabdiraxmaan sayid cigurigaas ku xidhay muusa ku xidhay ku xigeenka daban halkaan buu ku xidhayaa yuu wuxuu tarayaa ciran halkaasuu ku xidhayaa waan ku xigeen waxba kala hadli mayno kuwa xukumaya iyo odayaashoodan la hadlayna waad arki doontaan 30 maalmood ka bacdi haddii uu jidkaasoo kale maro ciro uu cabdiraxmaan maro oo uu jidka muuse mare maro oo uu dadkayga karaamadooda ilaalin waayo oo uu kuraasida si fiican ugu qaybin waayo maxamed abiib idaacaddaad maanta iga dhegaysanaysaan batri buurumo iga dhegaysanaysaan bishaaro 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 shirkadda isgaarsiinta somtel oo soo kordhisay adeega kaafiya blas kaasoo aad ka heli kartid $100 ilaa iyo $100 haddaba macaamiil ku shuba $100 oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed sidoo kale macaamiil ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 208 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed ku shuba $5 oo hel 3.7 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda.
sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel $30 oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shubo $20 oo hel $70 oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel $150 oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS adeega Kafiya Plus waxaad u shuban kartaa ee dahab xidig hal ebir hal afar gees airtime xidig 200 afar gees reseller xidig 300 afar gees shirkada isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna la isku haleyn karo.